Kenya. Waxay galangal siyaasadeed oo aan sahraneyn ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Marka ay joogto xilliyada doorashooyinka iyo siyaasadana waa ay ka sii xag jirtaa. Sida laga arkay, fagaarayaasha siyaasadda gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay ee 2017 oo ay qayb ka ahayd loolan xoogan oo ku wajahnaa in xukunka la dhaafiyo madaxweynihii xilligaasi xukunka joogay Xasan Sheekh Maxamuud. 5 sano ee lasoo dhaafay xiriirka u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho ma ahayn mid wanaagsan. Waxa uu gaaray heer labada dalba xiriirkooda la jaro. Kasokow, dacwadii badda ee ay Kenya ku doonaysay qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo looga guuleystay, balse horraantii sanadkii hore ee 2020-ka, dowladda Qatar ayaa dadaal gelisay in Soomaaliya ay ku cadaadiso in la soo celiyo xiriirkii Nairobi afahaan. Xilligaasi waa ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ku wajahan inay caadiyeynayso xiriirka kala dhexeeya Kenya. Ha yeeshee, Nairobi waxa ay jawaabteedu noqotay mid si jees-jeesa ku wajahan arrimaha gudaha iyo xiriirka ay Soomaaliya soo celisay. Soo celinta xiriirka labada dal, imaanshihii xafiiska ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya ee Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sa furay wadiiqada diblomaasiyadda, laakiin damaca Kenya ee ku wajahan Soomaaliya ma ahayn oo keliya aanan xiriir caadiya lagu soo celiyo. Kenya waxa ay bil kasta ka heli jirtay malaayiin dollar suuqyada qaadka ee Soomaaliya. Hadda suuqaasi waxaa la wareegtay Ethiopia oo malaayiin dollar dib uga qaadata Soomaaliya. Waxaa hadda taagan waa Kenya oo dadaal xoogan gelinaysa sida ay saameyn ugu yeelan lahayd arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana doorashada madaxweynaha iyo tan golayaasha baarlamaanka ee loo madlan yahay, xilli ay dowlad goboleyada qaarkood ku mashquulsan yihiin sidii ay u dhammayn lahaayeen xubnaha golaha shacabka. Haddana Kenya waxa ay dalkeeda ku casuntay qayb ka mid ah madaxda dowlad goboleyada si ay ugu cadaadiso doonisteeda ugana shaqeeyaan arrimaha siyaasadda. Horey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa u tagay Kenya si uu ugala hadlo arrimaha xiriirka labada dal. Sida uu ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu sheegay, ha yeeshee, xaqiiqada siyaasadeed ee la og yahay waa in Kenya iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda ay ka wada hadleen doonista ku wajahan in la helo qof kale oo lagu beddelo farmaajo si xukunka loo dhaafiyo una caadi ku soo noqdo xiriirka Nairobi iyo Muqdisho. Kenya waa dullaal xagga siyaasadda ah marka ay joogto arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Galaangalka ugu xoogga badanna waxa ay doonaysaa inay ku yeelato doorashooyinka, gaar ahaana lacagaha inta badan ay bixiyaan waddamada Carabta ama Khaliijka oo yoolkoodu yahay sida ay saameyn iyo faragelinba ugu yeelan lahaayeen cidda imaanaysa fiila Soomaaliya oo ay xaliif siyaasadeed u arkayaan. Damaca Nairobi ee faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa horey si cad ugu qeexay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi William Ruto oo sheegay in shacabka dalkiisa, gaar ahaana kuwa qaadka ee Miru, ay dulqaad muujiyaan tan iyo inta fiila Soomaaliya uu ka tagayo farmaajo ama xukuumadda joogta, taas oo uu ku sifeeyey inay tahay mid aan marnaba doonayn in qaadku uu tago gudaha Soomaaliya, sidaasoo kalena aragti weyn oo dagaal u qabta xaaladda Nairobi. Dadaalka Kenya waa mid ku wajahan sidii ay ku heli lahayd saaxiib siyaasadeed oo ay wadato, laakiin dhinaca kale, Jubbaland oo ay ku leedahay joogitaan rasmi ah waxay u aragtaa ama ay ku doonaysaa inay cadaadis ku saarto in mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo baxa dowlad goboleedkaas ay noqdaan kuwo codkooda iyadu ay saameyn ku leedahay oo ay jaangoyso. Axmed Madobe waxa uu dhinac ku qasban yahay inuu dhiso siciidani oo abaal siyaasadeed u galay xilliga ay sahayeen farmaajo iyo fiila Soomaaliya. Waxaana Axmed Madobe hadda uu wajahayaa laba daran mid dooro oo ah in Kenya uu qanciyo iyo in uu siciidani qanciyo. Dani waxa uu arkay Axmed Madobe mid ku qasban inuu isaga dhiso, maadaama Axmed Madobe mustaqbalkiisa uu ku xiran yahay cidda imaanaysa fiila Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlayo arrinta siyaasadda. Damaca iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee Nairobi iyo doonisteeda ku wajahan fiila Soomaaliya cidda imaanaysaba waa mid sii xoogaysan doonta toddobaadyada fudud ee nagu soo haya. Madarasada Darul Istiqaama oo aad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalinjabisay dafcadii 10-aad, waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo aad uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kasto aad joogto, waad noqon kartaa ardayga Darul Istiqaama. Wixii faahfaahin intaas dheer iyo kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Darul Istiqaama, daarta cilmi.